waxa ayaan darada waxa weeye waxa ragaadiyay hadii ay tahay ba Puntland iyo hadii Soomaali weyn labadaba laga hadlayo waxa weeye in ay ku sifoobeen calaamadaha la yiraahdo musuqmaasuq baahay macnihiisu ma aha uun laaluush qof la siinayo waa ka koowaad weeye kaas laakiin dhan walba wuu soo gelayaa musuqmaasuq wuxuu waxyeelo u geysanayaa waxa weeye ninkii aan shaqada loo qabanahay bani aadamkii ilaa uu kharash bixiyo waxa uu soo gelayaa dhibaatooyinka ragaadiyay dimuqraadiyadda Soomaaliya maxaan uga jeedaa ragaadiyada dimuqraadiyadda Soomaaliya in la helo siyaasad daahfuran oo bani aadamku isagoo si xor ah u codayn karo qofku isleeyahay qofkaasaa mudan oo dhibaatooyinka iyo fuud saaran ama dowlad gobol ha ahaato ama midi dhexe ha ahaatee uu si macnawiyana ugu dadaalayo inuu xal u raadiyo ayaan daradu waa maxay haddii qofkii murashaxa ahaa sida qul uu ku imanaya meesha ay tahay inuu cod iibsado waxyaabaha marka laga hadlo maxaan idhaahdaa musuqmaasuqa Soomaaliya ku baahay dadku waxay una haystaan inay tahay wax sahla laakiin waa wax saameeyay siyaasadii waa wax dhaqaalaha maamulkiisii taabanaya wax walba oo hore loogu mari lahaa buu hortaagay anigu shakhsiyan waxa aan aaminsanahay oo aan ahayn wax igu cusub 40 sano oo dhowdhowban waxaan ka shaqaynayay hay'adaha la dagaalama noocaas oo kale 10 sano ee u dambeeyayna waxyaabaha aan Soomaaliya islaha u qabo ama la qabo waxa weeye inaynu ka baxno shaabada saaran oo oranaysa waa dalka adduunka ugu musuqmaasuq badan marka waxay igu adag weeye inaan xubin ka noqdo ama aan wixii aan 30 sano dadka ka nahiyeen la waxaa laga soo joogo ama waxa yaal la sameeyeen inuu qofku noqdo kii isagu wax ku darsanayay ama